الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ولا ليال إلهي سبحانه وتعالى كعب سنه وأمر كيس أن يلنه وحنا فرينا أن فرطونه وحنا غريبنا أن كهرنه محايا إلي لبانتين آخره iyo midda adduunyada sidaa ku jirta. Walaalayaal, iyadoo dad badani ay ku mashquulsan yihiin dhaldhalaalka adduunyo iyo raaxadeeda iyo macmacaankeeda, oo ay ku fitnoobeen kuna kadsoomeen noloshan dhow ee dhammaanaysa ee aan qiimiga lahayn, ayaa waxaad arkaysaa dad badan oo muslimiinta ka mid ah in ay ka ghaafil noqdeen oo iska ilaaween inay xasuustaan nolosha dambe, nolosha aakhiro, iyo inay u diyaar garoobaan oo ay u tababushaystaan heer ay gaareen dadka qaar inay u maleeyaan ama ay ictiqaadaanba siismadu inay tahay uun siismada adduunyo, oo qofka lagu siiyo hanti iyo mansib iyo jaah iyo caafimaad. Markaasaad waxaad arkaysaa in badan oo iyaga ka mid ah in ay u sacinayaan adduunka, xooggooda iyo caqligooda oo dhan ay adduunka gelinayaan, iyagoo door bidsiiyey adduunyada oo ka doortay aakhirada, iska ilaaway in badan oo ka mid ah ilaa man raxima rabbuka, aakhira iska ilaabay oo adduunka ku mashquulay. Waxayba u maleeyeen noloshan adduunyo inay tahay meel lagu nagaado oo lagu bixiyo wax kastoo qaali oo qofka u haysto oo loo saciyo har iyo habeen. Walaalayaal, zamankaasoo kale waxaa isku darsamay mawaasiinta iyo waxyaabaha wax lagu miisaamo oo wax lagu qiimeeyo. Markaasaad waxaad arkaysaa in laga dhigtay adduunka inuu yahayba waxa lagu qiimeeyo guusha qofka iyo liibaantiisa. Sidaasna ma ahan, maxaa yeelay walaalayaal, adduunka saad ogtihiin waa dhammaad og yahay, si dhaqsi ah oo fudud ayuunu qofku uga tagi karaa. Waa riyada oo kale ama hoos la harsaday oo kale, qofka caqliga lehna waxaas oo kale kuma kadsoomo. Fahamka dadka qaarkiis walaalayaal wuxuu ku soo ururay marka ay ka hadlayaan guusha iyo liibaanta inay ku qiimeeyaan waxyaabo aan qiimi lahayn oo adduunka ah qofka inuu helo, oo hanti ah ama xoolo ah ama ubad ah ama xaas quruxsan ah ama mansib iyo maqaam iyo jaah ah. Dad yar oo weliba aad u yar ayaa si fiican u fikira oo ka dhiga hammigooda iyo waxa ay ku taahayaan oo ay ku fikirayaan aakhiro, maxaa yeelay guushaas aakhiro ayaa ah guusha dhabta ah. Khasaare iyo daal iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo xumaanna kama dambayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii naarta laga leexiyo oo laga badbaadiyo oo jannada la geliyo ayaa liibaanay, ayuu leeyahay. Marka walaalayaal, liibaantan adduunyo iyo guusha adduunyo noocay doonto ha noqoto, waa guul kooban oo marxali ah oo go'eysa. Inta qofka uu haystana waxaa ku hareersan waxyaabo xunxun iyo dhib iyo rafaad, sida la rabo qofka ma ugu raaxaysanayo. Hodantinimada waxaa ka dambaysa miskiinnimo, awoodda waxaa ka dambaysa iyo xoogga dacfi iyo tabardari, caafimaadka waxaa ka dambeeya xanuun, waxaa ka dambeeya xoogga dhalinyarnimada iyo quruxda iyo maxaan ku yidhaahay awooddeeda cajzi, iyo waxaa ka dambeeya gaboobnimo. Iska badaaye qofka haddii xataa caafimaad iyo xoolo iyo wax walbo wanaag la isugu daro intuu joogaya adduunka, waxaasoo dhan haddii la isugu daro nolosha lafteeda ayaa la isu daynaynin, oo waxaa ka dambaysa geeri. Geeri ayaa ka dambaysa. Marka wax lagu kadsoomo oo wax lagu qiyaaso oo lagu miisaamo
oo la isku mashquuliyo ma ahan maxay tahay qiimaha ay leedahay guul iyo liibaan ay ka dambeyso fanaa iyo dhammaad oo aadan ku waaraynin. Waxaad ogaataa walaalayaal, guusha dhabta ah waa qofka inuu ka badbaado waxa uu ka cararayo oo ka baqayo, iyo inuu helo waxa uu rabo oo nafsadiisu ay rabto. Maxaa ka weyn oo aan ka cabsanaynaa oo aan naar ahayn? Maxaa ka weyn oo aan jecelnahay inaan helo oo aan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn? Guusha dhabta ah waa marka aan naartana ka badbaadno, jannadana aan galno. Taasna waxaa lagu helaa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa iyo qofka muslimka inuu dadaalo. Walaalayaal, nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam min xadiid abi saciidin wa abi hurayrata radia allahu canhu cinda muslim, ahlujannuhu markay jannada galaan ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo dhawaaqi. Waxaa la dhihi jannada waxaad ku leedihiin caafimaad joogto ah oo weligiinna ma xanuunsanaysaan, waxaad ku leedihiin inaad ku noolaataan oo aydan dhimanaynin, waxaad ku leedihiin inaad dhalinyaro noqotaan oo aydan gaboobin, waxaad ku leedihiin inaad ku nicmaysataan oo aydan wax idinka qashqashaada oo idinka carqaladeeya. Nicmada aad jannada ku haysataan aysan idinku dhacaynin. Sidaas ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunka walaalayaal, qofka ugu nicmadaysan oo wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhacaya oo nicmaha haysto sida la rabo ugu raaxaysan karo waa haddii nicmooyinka oo dhan loo dhammaystiray. Tusaale yar aan soo qaadanno, waxaa laga yaabaa qofka inuu caafimaad qabo, xoogna leeyahay, dhalinyarnana uu ku haysto oo uu haysto, hanti in ku filanna uu haysto, uu rabo inuu ku raaxaysto. Asaga marka way u dhammaystiran tahay marka la fiiriyo miqyaaska bini aadamka, laakiin raaxadii dhabta ahayd ma helaayo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa soo nicmadaas ku jira in uu telefoon usoo dhaco la dhaho cunugaa dashaa dhintay, saaxiibkaagaa dhintay, waalidkaagaa dhintay, naxariis uma taalla marka. Waxaa laga yaabaa in inta la soo waco isagoo nicmadaas ku jiro la dhaho xaaskaagaa xanuunsan, nicmadii ma taalla marka walaalayaal. Marka nicmo saas oo kaleeto ah iyo guul saas oo kaleeto ah, guul xaqiiqo ah ma ahan. Qofkii jannada Ilaahay ku guuleysta iyo waxa dhexdeeda yaalla oo aan laga sheekayn karin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay sida isagoo fashiraayo qowlallaahi jalla wacala, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, naf ma ogo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keydiyey oo uu u qariyey oo ishu ay ku qaboobsato. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa yaalla wax aysan il weligeeda arkin, wax aysan indhuhu arkin, dhiguhuna aysan weligooda maqlin, qof bini aadam ahna qalbigiisa aan ku dhicin oo nicmo ah. Xataa waxaan la sheegaayo oo nicmooyinka ah waa uun magacyo si naloo fahansiiyo in waxaasi ay xagga yaallaan. Nicmooyinkan la sheegaayo waa nicmooyin Ilaahay uun uu ka sheekeyn karo subxaanahu wa tacaala. Intaas waxaa dheeri ah kama dhimanaysid oo kama xanuunsanaysid, kama gaboobaysid. Wax kale oo carqalad ah oo kugu imaanaysana sida markii nicmada adduunka aad joogtay kugu imaan jirana ma jirto. Marka geerina kama baqaysid, murugna ma jirto. Cabsi kale oo aad ka cabsanayso in lagaa qaado ama iyada lagaa wareejiyana ma jirto. Walidaalika markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka waramay ahlu jannaha hadalladooda iyo sheekooyinkooda ay ku sheekaysan doonaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga waramay, waxay Ilaahay uga mahdiyeen oo ayagoo faahfaahinaya ay ku sheekaysteen oo Ilaahay uu noo soo guriyay waxaa ka mid ah, annaga ma dhimanayno, geerida tii hore un waayeed geeri kale ma jirto, mana la cadibaayo. Markaasa waxay leeyihiin inna haada lahuwa alfawzu alcaziim, jannadan in la galo oo lagu raaxaysto oo aan laga dhimanin ayaa guusha weyn ah. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala, limithli haada falyacmal alcaamiluun, guushaas oo kale dadka shaqaysanaayo ha u shaqaysteen. Nicmo haddaad rabtid, raaxo haddaad rabtid, waxay ku jirtaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad gasho. Fursaddeedana waad haysataa hadda oo cimrigaa ka faa'iidayso
waqtigaaga ka faa'iidayso nicmooyinka ilaahi subxaanahu watacaala uu ku siiyey ooga faa'iidaysto inaad guushaas weyn aad ku gaarto. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa in nafsadiinnu ay u riyaaqday nicmadaas weyn oo aad isweydiisaan sideen ugu guulaysan karnaa. ilaahi subxaanahu watacaala ayaa nooga jawaabay asbaabo dhowr ayuuna noo sheegay ilaahi subxaanahu watacaala oo aan si fudud ugu heli karno guushaas ballaaran. waxaa kow ka ah qofka muslimka ah iimaan dhaba in laga helo, camal wanaagsan oo ilaahay raalligeliyana subxaanahu watacaala inuu la yimaado. labadaas haddii laga helo waa aasaaska aad ku gaari lahayd liibaantaas iyo guushaas. aayado aad u fara badan ayuu ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegay. ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna la yimid rabbigooda wuxuu gelin doonaa naxariistiisa dhexdeeda. dalika huwa alfawzu almubiin, guusha cad waa midda iyada ah, waa in lagu geliyo jannada ilaahay subxaanahu watacaala. waxaad ku helaysaa iimaan iyo camal wanaagsan. aayad kale ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa ilaahay rumeeyey camal wanaagsanna sameeyey waxay leeyihiin jannooyin ay hoos socdaan webiyo, kaas ayaa ah buu leeyay ilaahay subxaanahu watacaala alfawzu alkabiir, guusha weyn middaas ayaa ah. waxaanoo kale ee adduunka aad isku maaweelinaysaan oo aad u malaysaan inay guul tahay, guul ma aha, lianna way dhammaanaysaa. inta aad haysatana kuma raaxaysanayso sidii la rabo ugu raaxaysanayso. marka walaalayaal, qofka muslimka inuu xaqiijiyaa iimaanka iyo waa inuu ku dadaalaa acmaasha wanaagsan oo ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado. waxaa ka mid a walaalayaal, qofka muslimka cabsida ilaahay inuu xaqiijiyo oo micnaheedu yahay wuxuu ilaahay ku amrana inaad la timaado inta karaankaada ah, wuxuu ilaahay uu kaa reebayna inaad ka harto. intaas haddaad samayso guushaas waad helaysaa ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo sheegay. waxaa ka mid a walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad atiicdo oo aad hadigiisa iyo waddada uu kuu jeexay aad ku socoto oo aad iska ilaaliso inaad ku caasiso nebiga calayhi salaatu wasalaam oo amarkiisa aad diiddo. ilaahay wuxuu leeyahay ciddii ilaahay atiicda oo yeesha rasuulkiisana yeesha, ilaahay wuxuu yidhi qofkaas wuu liibaanay, liibaan weyn ayuu liibaanay. marka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la atiico wuxuu leeyahay mid la yeelo wuxuu naga reebayna laga haro, guushaas weyn ayaa lagu gaaraa. waxaa ka mid a walaalayaal, qofka muslimka inuu ka fogaado macsiyada iyo macaasida iyo dunuubta noocyaheeda kala duwan. shirkiga ugu weyn yahay, dunuubta yaryar ay ugu yar tahay. inta karaankaada ah ka fogow. haddii aad ku dhacdo bini aadama u tahay isla markiiba ka toobadkeen adigoo tiigsanaya inaad guulaysan doontid oo aad heli doontid liibaantaas ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay. nebiga ayaa la faray oo ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ka cabsanayaa haddaan ilaahay caasiyo cadaab weyn, maalin weyn cadaabkiisa ayaan ka baqayaa. nebiga waxaa lagu yidhi, marka ilaahay wuxuu ku yidhi cadaabkaas qofkii laga leexiyo man yusraf canhu yowmaidin faqad raxima, aakhiro waxaa taalla uun janno iyo naar. naar haddaad geli weyso jannaad galaysaa, haddii aad walciyaadu billaahi janno geli weysana naar ayaad galaysaa. macsida marka haddaad iska ilaaliso ilaahay wuxuu kaa fogeynayaa cadaab weyn oo ilaahay uu cadibi doono kuwa caasiya maalinkaas weyn. haddii cadaabkaas lagaa leexiyana macaasi aad ka fogaatay darteed, wadalika huwa alfawzu almubiin, waa guusha cad ayuu leeyay ilaahay subxaanahu watacaala. marka walaalayaal, qofka muslimka ah hadduu uu rabo inuu ku guulaysto guushaas oo uu liibaantaas helo wuxuu u baahan yahay daacada ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku dul sabro, macaasida ilaahayna inuu ka sabro, wixii maqaadiir ah oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku keenay oo dhibaato ah oo adduunkan ku qabsanaya naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa iyo ubadkiisana inuu ku dul sabro oo uu ogaado inay ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimaadeen. sidaas haddaad samayso aakhiro marka la tago jazuu ilaahay subxaanahu watacaala ku siinaya iyo abaalgud, wuxuuna leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala maanta jannaan oogu jaaziyey, sababtuna waxa weeyaan bimaa sabaruu, inay sabreen darteed adduunka markay joogeen. macaasidana ka sabir, daacada ilaahayna ku dul sabir, maqaadirta ilaahay ugu keenayna ku dul sabir, sidaas ayaad ku heli doontaa ajarka iyo guushaas weyn walaalayaal. marka walaalayaal, cibaadada ilaahay aan ku dadaalno, ilaahayna subxaanahu watacaala aan tusno, qalbigeenna ha ka taalacdo inaan run sheegayno oo ay daacad naga tahay, aan aad u dadaalno,
أن أحد حيسنه هر يهابين طاعد إله سبحانه وتعالى أن وقت جينا أوقف إيدي سنه خاصة حلية هابين كصلاة الليل أنو استأجله لأنه عبد الله بن عمر وحليه هاي لما بقوله أيضا قفك كنت كذا هل هابين وحال قرى يا أولي هاي دتك الليباني أو قول استي ديوان كذا لو قرى يا سيدة سيد عبد الله بن عمر أثر كان وحصوري الإمام الدارمي مركه ولا ليال أدونك إله يو حال الدادة كفكر هدا أتكو جرته محالد وناكسن با او ادغوش اس کو هليسو مسوا حالد خساره او ادغوش اس کو هينيسو هدي ايتي هورته هي وخي اد کو سوغنت هي او عباده iyo طاعه اه بدسو كو ددال نوعي كلو بدن او عباده الهي اهليمو هدي اي حالده كلو تهينا هدي غوري غورته هي اس قبو او توبت كين او ودده صحده ادغوش اس کو هلي لهد رادي هر اي هبين واحد كفكرتا أدونها كفكرني قوشاس أبدقة يعني لقد إيمانين لقد قبوبين لقد حنون سنين وح أرقلت أيسان كوكو إيمانين سيدات كو قاري لهد كفكر أو بلان قريسو قرشيسو وتبابو شيسو إلهينا سبحانه وتعالى فضلقي سويديسو أو أساق كاشو سيئات قوشاس أوهشو إلهي سبحانه وتعالى وحاويدي سنين أي وفقنا لما يحبه ويرضاه ويرزقنا الفوز عند اللقاء صلوا وسلموا على رسول الله فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وجعلنا ووالدينا من أهل الفردوس أعلى الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة.